subaxnimadii hore ee saakayto ayaynu ka soo ambabaxnay magaalada cabudwaaq wafdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ayna qayb ka ahayeen wasiirka ganacsiga iyo weliba wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka galmudug safarka iyagaan saakayto aynooga soo ambabaxnay cabudwaaq ayaa salka ku hayay xaanooyin iyo shilal ka dhacay maalmihii u dambaysay deegaano ka tirsan gobolka qaraxi ee dowlad deegaanka soomaalida etoobiya wafdigan wasiirada ah oo safarkani inay halkan qayb ka noqdaan u socday ayaynu waxaynu soo gaarnay ama aynu soo marnay deegaano badan oo ka tirsan gobolka qoraxi iyadoona wafdiga iyo wasiiradani deegaan kasto ay soo maran ay bulshadiisa kula dardaarmayeen inay xaqiijiyaan amniga iyo xasiloonida deegaanadaasi safar dheer ka bacdi iyo weliba socdaal wareeg dheer ah oo aynu soo marnay wasiirada iyo wafdigooda ayaa waxaan haatan soo gaarnay magaalada laascaanood ee gobolka qoraxi haddaba wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka galmudug cabdi jaamac cabdiwaayeel ayaa la hadlay telefishinka sooyaal isagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay saakayto safarka onagii saakayto iyo weliba goobihii kala duwanaa ee aan soo marnay waxaa jiray shaqaaqooyin isdaba joog ahaa oo ka socday deegaamadan ee qorxay gaar ahaan magaalooyinka fadhi garaadle caleen laascaanood deegaanka inta u dhaxaysaba waxaa ka jiray shaqaaqooyin dad lagu laayay ilaa lix qof ayaa ku dhimatay maalmihii u dambeeyey halkaa kadibna xubno golaha wasiirada ka kooban ee galmudug ayaa waxaa cashmaad u soo diray sidoo kaleeto dowlad deegaanka soomaaliyeed kana codsaday dhibaatooyinka kan bal inay gacan ka siiyaan maadaama meelahan dega qaarkood ay ka soo jeedaan ree galmudug ay yihiin sidaa darteed halkan waxaan saa ku soo aadnay wasiirada ganacsiga caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo anigu aan hogaaminayay waxaan soo marnay deegaamo kala duwan goox weyne jeed buulolayaal fadhi garaadle intana aan dadka ugu wargelinaynay inay isxakameeyaan colaadda ay joojiyaan ay qaataan in si dadka ay wada hadal ku galaan wixii iyaga ka maqanna ay si nabada ku raadsadaan waxaan hadda joognaa in iskala soo hadlaynaa magaalada laascaanood oo iyadaan hadda joogno waxaa runtii aada noola shaqaynayay oo na soo dhoweeyey saraakiishii ciidamada dowlad deegaanka soomaaliyeed waxaan kaloo hadda sugaynaa wasiiradoodii iyaguna inay halkan noogu yimaadaan markaarna aan gaarno meelihii ay wax ka dhaceenna aanu booqanno maleeshiyaadka is hor fadhiyeyna aanu kala qaadno haddii alla idmo mar walba meeshooda ay ku noqdaan goobtii dadka lagu laayay ugu dambayn shalayna aanu soo booqanno oo xaqiijino ciidamaduna ay amniga si xoog badan u ilaaliyaan ilaa hadda meelaha aan booqannay oo aan la kulannay salaadiinta iyo waxgaradka deegaamadaasi waxay ballan qaadeen boqolkiiba boqol waxay ballan qaadeen inay ka shaqeeyaan amniga maleeshiyaadka hadda la tuhmahayo inay meelaha frontiga ay joogaanna ay dib u soo celiyaan runtii waxaa ka muuqata dadka kanu dad nabadda u helan inay yihiin doonahayaan inaan wixii dhacay wax kale lagu sii darin waa la sii joogi doonaa ilaa beri ilaa habeen dambe inaan anagu halkan la ku sii joogno ilaa aan wax ka xaqiijino amniga deegaamada tan wafdigan wasiirada ah ayaa waxa ay qayb ka noqon doonaan xal u helidda dhibaatooyin shilal ah oo maalmihii u dambaysay ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada caleen iyo weliba fadhi garaadle kaas oo ay ku dhinteen dad gaaraya lix qof labadii maalmood oo u dambaysay waxaa sidoo kale goordhow magaaladan laascaanood soo gaari doona mas-uuliyiin wasiiro iyo weliba madax xafiisyo kala duwan oo ka socda dowlad deegaanka kuwaas oo qayb ka noqon doona xalka ayaga iyo weliba wasiiradani ka tirsan dowlad goboleedka galmudug waa mahad bashiir salmaax xilif telefishinka caalamiga ee sooyaal magaalada laascaanood